munaasabad ballaaran oo lagu qabsay odweyne ayaa waxay ahayd daafurka xafiiska cusub ee naadiga akhriska iyo qoraalka Cali Sugulatin Carbeed. Maayarka daad Mareer Cabdikariin Noor Muuse ayaa waxa xafiiska ku wareejiyay naadiga cusub, sidoo kalena naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan ee gobolka Togdheer ayaa isna buuga ku wareejiyay naadiga cusub ee Cali Sugule. Munaasabadan oo ay qabanqaabadeeda ka qayb qaateen bilada dhalinyarada heer qaran ee Soonyo iyo bilada dhalinyarada gobolka daad Mareer, munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay badi halka daad Mareer, mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan, waxaa madashaasi ka hadlay xubno kale ee naadiga cusub iyo marti sharaf kale. Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay maayarka daad Mareer, gudoomiye ku-xigeenka daad Mareer. Tan yar ee kooban aan maanta idin keenay wax Halkaraan idigu tala gashay ee waxaan idu ururinay labada boo isugu jiraan, waana wejigii saxda ahaa ayaan ka geysan jirnay naadi kasta gobolada laga furo. Kii caynaba ayaan ka geysanay Aadan Tarabiil lagu magac daray, kii buuhoode runtii Jaamac Ciise lagu magac daray baan ka geysanay, Silaan Laybrariga ugu weynaa oo isna Hargeysa laga furay baan ka geysanay. Ana buugtan yara la idin keenay, haddii aydan idinku runtii aydan tayeen oo aydan akhrisan, waxaa ku jirana inay ku dugan kula taye yeelan mayso. Haddii alxamdulillah maayarka uu mahad celinayna, markii ay Halkaraan horumar gaadhay, waxay markii maayarku gartay inuu dhul siiyo salidin meesha dhalinyarada qaar loo qoro, weshmaankeedu shaqeeyo, dhalinyarada munaasabadaha lagu dhiirigeliyo. Haddii intaaba maanta maayarka alxamdulillah uu diyaar idin leeyahay, runtii waxaan odhan karayaa way shaqayn karaysaa. Halka laga rabo haddii maayarku dadaalo ama golihiina deegaanka ma badhasaa kuidii dadaalo, aana idinka ka doonayna, waxaan qabaynaa in meeshaasi aanay soconayn. Buugta yarna koraysaa Britain shelfiskaas uu gashanayaa. Maxaa keenay maalin walba inaan buug tawarucno? Markay buugtu bataan 5,000 oo buug baa laga yaabaa Halkaraan inay maktabadeeda ku kaydsanaadaan. Waxaa laga yaabaa qof kasta oo yimaada runtii ay naadiga akhriska qoraalka wax kale maaha. In jahliga aynu ka xorowno waa qodobka koowaad. Inaynu kusoo bandhigno talentkeena, awooddeena iyo aqoonteena inagu jirta, dad badan baa inaga mid ah. Waxaan jeclahay inaynu kusoo bandhigno naadigaasi noqdo meel wax lagu akhristo. Waxaynu samayn doonaa qorshe kolay 5 maalmood baynu samayn doonaa detain table-ka, meel wax lagu akhristo ayay noqon doontaa, meel qof wax soo qoro oo wax la yimaada bay noqon doontaa. Aad baynu u jecelnahay inaynu la tartanno gobollada Soomaaliland. Waxaanan aada ugu mahadcelinayaa maayarka mar labaad, dee hadduu ina siiyey meel aynu maanta ku tartanno. Ha is odhanin waxbaa kaa maqan, dee wax soo qorba horta, wax isku dag, hadda wax soo curi. Talentkaaga iyo awooddaada aqooneed dila kaalay halkaa muuqato. Maktabadna waxaa lagu qabtaa hal shay oo akhris doonaya bal ereyga akhrisku shay muhiimka u yahay inay sir dhigaysa hal ereyo kooban oo soo koob oo aynu qur-aankii ku noqonnay yagtaaf ilaahay subxaana wa tacaala. Markii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku soo degayay waxyi awaamir fara badan oo la siiyey waxa lagu horreysiyey akhri iqra, shanta aayado ugu horreeya اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. شنت آية وجهر هي قرآن، وشنت آية وجهر سودي. إرجع أخرس كل واحد شرب كوي. إرجع علم ونصدح شرب كوي. إرجع قلم كل واحد شرب كوي. معناه حويان علم يأخرس يقل ما وحس كذا ميدو. قف كمسلم كامر كنروش يزوح كبلا ميسا ونأخرس كاه. وقرآن وبلاوي هل كده ما نسأل بلاك مركي قفك ودينتا دمارتي قيامه دعاء للصوص هذا وهل كده ضم بيسا وحكوح تيضنا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسين كتابك آخر مركي ومن أخرس إلى أخرس نرشو هذه أدوك كنت لكن وح أمي مثل وح ويقفك إنه حوجة ونقله حوجة أنا هيدا soo soo yaro doona insha Allah golaha deegaanka waa ka sii doona gurigaas uu guri naga wareega oo ku wareega insha Allah dhawaan waxaan golahan ka sii akhriska iyo maktabada degmada gobolka taal maray in insha Allah mustaqbalka noqdo ayaa insha Allah waxa kale oo ii farxada waxaan isku daynay in baraad ka mid ah jaamacadda Burco halkan imaado dhalinyaro ku badnaa markaa dowladda hoose shaqaalaheeda joogay oo iminkadana ku jira wey oo iyagoo iskood marka hore isku keenay waxaan ku faraxsanay inay hoolka ku dhigtaan insha Allah taasna waxaan ballan qaadaynaa
in dhalinyarada jaamacadda dhigataa imika nambarkooda inaan anaguna kaashanayna meelo badan inaan insha allah kordhi doono nambarka mustaqbalkana aan u dhigi doono dhul ballaaran oo jaamacadda gobolka daabma insha allah iyo wuu siiyey maayarku guriga waxaan ka mahad celinayaa guriga uu maayarku siiyey naadiga akhriska ee qur-aanka waayo marka la aasaasayo naadi way adag tahay laakiin marka lagu caawiyey gurigii waxay dee ka baxsanayaan kiradii iyo wixii dhacaysay aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa gurigaa la siiyey waxaanan leeyahay hawsha kole annagu ka maamulahaan qaybteeda waa qaadanayna haddaa la horana waan uga qayb qaadanay laakiin shaqsi ahaan waa ka qayb qaadan doonaa sidii naadigaas u dhaqaaqi lahaa inay noqoto xarunta akhriska iyo qoraalka ee gobolka daadmareed degmadagood weyne furayaashooda waa kuleteyna gudoomiyo hore oo isaguna wareysiiyey runtii oo maqan iyo isagoo kusoo beegmay guri cusub iyo gudoomiye cusub iyo nin dhalinyaraa insha allah waxaan kaarjiri inaad guri furan ugu dambeyntii naadiga cusub waxa uu shahaado sharafiya guddoonsiiyey mas-uuliyiin door muhiima ka ciyaaray sidii uu hirgeli lahaa naadiga cusub ee Cali Sugu la Duncan Beed. Iin Axmed Asmayn Dhalacag, Star TV.